guntii gabagabadii cabdiraxmaan cabdi shakuur khadka noo soo galayaa bardhow laakiin intaan la gaarin waxaa ila soo dhaweysaan nimca yaasiin banaanada weyn oo caanka nimca yaasiin maashaallah maashaallah aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba aad baan ugu faraxsanahay caawena xafladan ka soo qayb galo aan warta sidaydaba soomaalinimadaad aad mooday inay aad iigu badan tahay waana ii fiican taan umalaynayaa ile ingiriis mayhi soomaalinimada aad iyo aad iigu badan xaflad kasta waxaad arki doontaan anoo taagan oo jooga soomaali waa mid keliya shan baynu ahayn waa layna qaybiyey laakiinse meel kastaynu joognaba mid baynu nahay taa aynu ogaano aniga caawa waxaa iga haysa inaan ka qaado hees qabyaaladda ku saabsan qabyaalad baa ina hadhaysay ina qaybisay ina xumaysay ina dishootay ina dilootay